وكان عباس بورك مع الراوح وسعود الروشكا هدي عدالة جرت إني منكاس تيرك لي كانوا والله بالله لو حالة هاي قف قادي كرتم ماله قف إن لقادي سكناه في قف أكتيدة تكتحتي حبضا لقلو فها أسيقن وحوداني حافظة كميدها مستقبلا ليه هل يقادو هل كان وحاك جرتا مروق أدوين وانا قبتي أما حافظي ودقنا الله نعرسته هند عويل أو أهاويل أدو دانير أقويهن tababar macalin ah iyo sidoo kale in wiil si weyn looga yaqaan xaafadan oo ku taala degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir Allahu naxariistay hanad ayaa xalay lagu dilay xaafadan hadda idin kala soo hadlayo oo ku taala degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir wuxuu ahaa wiil aad u dhalinyar oo nolosha mustaqbal fog kala ahaa xaafadiisa waxa ka jirta maanta murug aad u weyn weena ka duwan tahay sidii hore dadyo kala duwan oo aad u fara badan ayaa waxay u imaadeen tacsi xaafadan hanad sida aan xukun leeyahay qoyskiisa inoo sheegana wuxuu ahaa aan wiil aad u degan akhlaaq leh wuxuuna sidoo kale goor dhow la qorsheeyay in loo diro dalka dibadiisa gaar ahaan in waxbarasho uu aado dalka Ruushka wuxuu sidoo kale hanad tababar u ahaa iskuulka macalin jaamac oo ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho oo ciyaartooda u gaarsiiyay ilaa ay kama dambeysta ama tartanka finaalka ah kaalinta toddobaad ayuu ka galay imtixaankii dowladda ee sanadkii aanu ka soo gudubnay dowladda federaalka Soomaaliya ee qaaday waxaan la hadalnay qoyskiisa iyo sidoo kale mid ka mid ah wiilasha dhalinyarada ah ee la joogay waqtigii kiiskan u dhacayay wuxuu inoo nooga warbixiyay sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale qaabka loo dilay hanad waxaa la dhahay qof qaadi karto ma leh qofki in la qaadi iska dhaafay qofki agtiida tagtaxatii xabadaha lagu dhufaha asigana wuxuu dhahay in xaafadda ka mid ah mustaqbala leeyahay ee hal iyo qaado hanad cabil waaye mustafa waa itqaana uu dhahay ninka dharcadku magacaabaye saas ay tahayna mobeelo intuu dhegta iska saaray oo laba jiir iska socsocod ma fahmino ninka markay tacbaan 30 daqiiqo meesha markuu yaalay oo tacbaan yahay kiixo ahaay inta oo nuuxyahay ee yartahay aanin man badan oo asxaabta ka mid oo xaafaddaa soo ordeen xoog aa ku qaadana maahane iyuu ka xeelad waa naga diideen marka waxaa rabnaa waxaa waa niman oo mustaf iyo la dhaho ciidan hewaay oo biskoolada wato iwali xaq daro ku dileen haddana in la qaado way diideen ma fahmino waxay ku bilaabatay anigu dhalinyaro xaafadeedana ninkaas banuuniyo ku yimaaday koodi anagan xaafadda joognay waxaa barxad meesha aanu habeen walba ku leersano dadka dhana og waa iskaga sheekaysana xaafadeena marka xaafadeena ku sheekaysayna barxaddaas ku wacay maa waa dhahay barxaddaas oo iigu imaayay barxad aanu ku sheekaysayno aa waxaa dhana socsocoda aadeyna markaas ii gaareynan meesha ninkaas oo ku dilmi rabo aa kiixo abaabuurka aanu ordaana soo galab oo kiixo ah hadduu soo ordi ma cabsan xatii xabad markaa maqalna cabsan waayo anuka kiix ciidan manihin hubna ma wadan markaas waa oradnay waxaan ka cabsanay xabado kadib waxaa nagu soo dhacday in aan ku qalad lahayn la dili karo gadaal in laga dilo awgeed cabsiya ka cabsanay waa istaagnay saddex aanu ku istaagnay ani iyo hanad cabiil iyo wiil luqmaan la dhaho gambashada aa gambana awgeed ninkaas wuu istaagay wuxuu isdhahay luguma dilay anna waa igu jirtay niilama dili karo waayo wax ma haleena igu jirtaani ninkaas xabada haduu istaagi oo xag uu orod maagi kii xawaanina ka hor imaada soo laab markuu maagi aanu kana soo aadane xabada laga horgeynina inta ka hortago xabad fiira u galsi marka taas mid la iskaga haray maaha ninkaas hanuu laga cad guuyo ee sahayna xoogeyna fuuleyna anuga itoobiyaan manihin dad oo kiixo ahaa soomaaliyaan ahay dad oo lagu tumo kara manihin hanuu la aarguud ee sahayna ninka hubkaanoo laga dhigo maantumaan aa iska celino iska celi war cad baay hadal laga xijooda maaha niyo aniga waqtigaas ani waa shooqsanahay kiixo ahaa kisto barbaleem ii dhiiga marka arkay nimanka ma qiyaasi karin laakiin waxaa huwaa inay hal nin aheyn ee badnaayeen ninka nacamleeyaha oo ninka dilay biskooladaasi ma laheyn markuu ku dhufay wuxuu dhahay warniyaho ninka xabadda waa ku dhuftay asigana wuxuu dhahay biskoolada keen aa xaree marka biskooladan intuu gay hooyada dhashay hanad maama deeqo oo iyaduna aad u murugaysan ayaa ka hadashay dareenkeeda iyadoo sheegtay inay u baahan tahay in cadaalad ay hesho wiilkeedana dadkii dilay maxkamadaha iyo sidoo kale hay-adaha ugu sareeya dalka iyo madaxda ugu sareysa ay ku codsatay in ay dabagal ay ku sameeyaan loona soo qabto mid ka mid a qoyska ayaa sidoo kale nala hadlay oo dareenkeeda iyaduna cabirtay deynti waa kana baasaboorki maxaal dhaa wuxuu u socday ruushka hadda ardayda top tenka imtixaanka kasoo baxdo ahaa 30 kun arday top ten kasoo baxay xataa shahaadadan wasiir xamse bara ku jiro markii la guddoonsiihayay ardaydaas uu ku jiray marka waxaan asaa guddoonsiiyo shahaadadan walaa waxaan codsana aniga haddii cadaalad jirto in nimankaas tiirka lii keeno wallaahi bilaahi wax kala codsan madaxda dowladda
madaxa waxaan ka codsanaa anoo maamo dhibaateysan ah cunugayga si arxan darro leh iiga dilay wax barashadiisa dhibaato ah u soo maray maamo iska daruufaysan ahay maxaa dib badan ku soo koriyay wiilkayga curadka ahay leeygu dilay hadana lagu gorgortamo waxaan ka codsanaa hadoo sharci jiro hadoo arxan jiro hadoo maxaa dhaha xaquuq ee jirtay dowla jirto in ninkaas leega qabto labadaas nin tiirka ha lee keena ninki dilay iyo ninkii bastoolada soo bixiyey labadaadaba naxariis iyo hadana dhaawiciisa la qaadi maayo iigu dare marka hoy dhibaateysana ah dadaa dhale dhulka kama dhalna iyagane dadkii dhaleen nagama soo adeejin ajaladaa jirto allay raxma raaximiin noo soo noqo maahanad iimaanka allaha noo sugo laakiin gardarada lagu dilay iyo edabdarada lagu dilay ma qaada karno dad qaatana ma nihin carabna ma nihin qoryahaynana ka dhacay maayaanba maato maaraa ka dhacayso hadda maar ma joogto waan waanay joogtaa si sharaf leh oo walaalnimo ah oo cadaalade dadkii dhalay ha nalaga soo garbaxaano dowladda ha naga soo garbaxdo dadkii dilayna naguma soo dirin shaydaan ay ka shaqeeyay shaydaanka ha ka shaqeeya maxamed waa in nala qanciyaa noola yimaadaa nala sharfaa wiilka hadday ayagana la dhaleen amba dhulka ka dhasha ayagaa laga rabaa inay si deg dega noola hadlaan hadday dowlad jirto xasan sheekh maxamed jiifka ka kac haddaana heer xuseen xasan geeda abtow hal faraanahay hal far geeda abtow abtow eybakar nimanka la yidhaaho hal far waaye meedkayna waxaa la saaraa boodka markaas ka bacdiyaa la doonaa arkayna ma joogto hadda la duugi maayo nimankii haddii nala keeno dil waa dambeeya nimanka ha noola keeno horta anaka muslinaan nahay ninka noocan oo kale ah iyo dililka loo geysto dhallinyarada haldoorka ah ee caasimadda muddooyinka iigu dambeeyey way ku soo badanayeen magaalada muqdisho.